الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaynu ogsoonnahay walaalayaal adduunyadan aynu ku noolnahay waa daaru libtilaa'i walimtixaan waa daar addoomaha lagu imtixaamayo rabbina subxaana wa tacaala addoomaha uu ku kala saarayo ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waxyaabo badan buu ku imtixaamaa sababna u noqdaa inay kala baxaan addoomaha iimaanka iyo yaqiinta leh kuwa sharciga ilaahay subxaana wa tacaala uu xidhaayo diinta rabbina ay dabrayso iyo kuwa waddo walba u maraaya hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin muraadka iyo maqsadka ay u socdaan imtixaanaadkaasi waxaa ka mid a alimtixaanu walibtilaa'u bilmarad qofka in lagu imtixaamo xanuun waanaynu ogsoonnahay xanuunadu sida adduunyada ay ugu badan yihiin oo dadka bani aadamkaa wuu yar yahay qof aan xanuunba ka caban ahayn ama ha yaraado ama ha weynaado xanuunkaasi noocu doonayaba ha noqdee qofka muslimka ahi waa inuu ogaado haddii uu xanuun uu ku dhaco ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaro xanuunkaasi inuu yahay imtixaan ilaahay addoomihiisa uu ku kala saarayo marka koobaad waa inuu iska ilaaliyo imtixaankaasi inuu ku dhaco mar labaadka qofka muslimkaah waa inuu ogaado ilaahay subxaana wa tacaala xanuun hadduu u qadaro oo uu ku imtixaamo ilaahay xikmad iyo ujeeddo weyn inuu ka leeyahay xikmadda iyo ujeeddada ilaahay xanuunka uu ka leeyahay waxaa ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa ku daahiriyaa oo dembiga ayaa lagaga dhaafaa haddii ay ku sabraan oo ay ku ixtisaabaan oo ajar ilaahay kaga doonaan waa ka yihi nabigeenu calayhi الsalaatu wasalaam maa min muslimi yusiibuhu adan min maradi fama siwaahu ilaa xaطa allahu bihi min sayi'aatih kamaa taxutu shajaratu waraqaha rawahu الbukhaari wa muslim muslim kasta oo musiiba ay ku dhacdo dhibaato adduunyada ay ku haleesho dhibaatadaasi xanuun ha noqoto ama ha noqoto waxaan xanuun ahayna xanuunka kaba sahlan oo ka yarba ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiiyo xumaanuu kaga dhaafaa waxaa xanuunka iyo dhibaatadaasi addoonka ku sabray ilaahay ajar kaga doona dembiga ay uga daadisaa sida geedku caleentiisa u daadiyo mar kale wuxu uhi nabigeenu calayhi الsalaatu wasalaam maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adan walaa gamin waxaa qofka muslimkaa ku dhaca oo daala oo tacaba oo warwara oo muruga ah oo dhibaato ah xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayahu qodaxda muddana ku dhaho ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada ayuu kaga dhaafaa bukhaariyo muslim baa wariyey waa haddii addoonku uu ku sabro sabirkaana ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doono qofka muslimka ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ku imtixaamay waxaa la gudboon dhowr arrimood arrinka koowaad wuxuu yahay qofka muslimka ahi waa inuu ogaado marka koowaad inuu imtixaamay annahu mubtala ikhtibaar iyo imtixaan inuu ku jiro waayo qofku hadduu isog yahay inuu imtixaan ku jiro ama la imtixaamaayo imtixaanka waa u diyaar garooba adkaysigiisana waa u yeesha laakiin haddaanu ogeynba in la imtixaamay waxay u badan tahay imtixaankaasi inuu ku dhaco waayo qof u diyaar garoobay oo dareensan maba ahaba waa inuu ogaado ana almarada washifaa min allahi subxana wa tacaala xanuunka iyo caafimaadku labaduba xagga ilahay inay ka yimaadaan maa anzla allahu daءa ila waanzla lahu dawa fallahu huwa aladii anzla daa wa huwa aladii anzla dawa ilahay waa ka xanuunka keene soo dejiyey rabbi waa ka dawadiisana keena labaduba ilaahay bay subxaana wa tacaala gacanta ay ugu jiraan qofka muslimka markuu xanuun ku dhaco xanuunkaasi dhinaca fiican waa inuu uga faa'iidaysto waa inuu ku sabro waa inuu farabadiyo ducadii alla ku xidhnaanshaha
tadaruca iyo alla isu baahinta iyo alla isu dhuldhiga waa inuu aada iyo aad addoonku u farabadiyo cibaadadiisa iyo khayrka uu samaynayo sidii hore waa inuu kasii kordho xidhiidhka ilaahay subxaana watacaala uu la leeyahay aada iyo aad waa inuu xoojiyo addoonka muslimkaa ilaahay subxana watacaala xanuun uu ku imtixaamay qalbigiisu si dhammaystiran waa inuu ilaahay subxana watacaala ugu xidhmo dawadiisu inay ilaahay agtiisa taal shifaagiisa iyo bogsashadiisana ilaahay uu hayo si dhammaystiran addoonka xanuun lagu imtixaamay waa inuu aamino waa inuu iska ilaaliyo addoonka muslimkaah xanuunku inuu sabab ugu noqdo in iimaankiisu uu sii daciifo oo waajibaadkii uu ka wada tago ama qaar uu ka tago waxyaaba mamnuuca uu sameeyo oo wanaaggiisu halkii markii hore uu joogay hoos uga noqdo waa inuu iska ilaaliyo qof imtixaankii ku dhacay ayuu qofkaasi noqonaya qofka muslimka marka uu xanuun ku dhaco ilaahay uu ku imtixaamo waa qof dhibaataysan wuxuu ku jiraa xaalad ilaahay ducada si gaara addoomaha uga aqbalo waa ka ilaahay yihi aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu ilaahay subxaana watacaala waa ka ajiiba qofka dhibaataysan dhibaatadana ka dulqaada waayo qofka dhibaataysani baahi buu dareemayaa wuu qalbi jabsan yahay ilaahay buu subxaana watacaala isu dhuldhigayaa kibir iyo isla weyni waa ka fog yahay rajo weyn buu ka qabaa ilaahay ducada inuu ka aqbalo asbaabtaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha soo dedejiya ijaabatu ducaa in ilaahay addoonka ducada uu ka aqbalo qofku marka uu xanuunsado waa inuu farabadiyo ducada oo ilaahay subxaana watacaala aada uu u baryo ducadu waa min acdami asbaabi shifaa asbaabta lagu bogsado ee xanuunada lagaga dawoobo waa ta u xoog badan waana dawada u badan ee nabigeeni maxamed calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray saxaabadiisa iyo ehelkiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeeyey ee uu baray waa in qofka muslimka ay asbaabta maadiga u ka horeysiyo sababta macnawiga ah asbaabta maadiga ah waxaa ka mida dawada iyo in dhakhtar loo tago xaaraan maaha asbaabta laynoo ogoliyo laynoo ibaaxeeye bay ka mid tahay laakiin waxaa ka horeysa asbaabta sharciga ah inuu qofku qur-aanka kariimka isku akriyo weliba inuu isagu isku akriyo ayaa u fiican oo dareenka isaga ku jira iyo dhibaatada uu dareemaya baahida uu qabaa qofkan kale ku akrinaya waxaa laga yaabaa inaanay ku jirin dareenka noocaasi aanu qabin waa inuu isagu uu ducaysto ducooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray waa inuu isku tufo waayo tani waa asbaab sharciya ilaahay baa inoo sheegay in lagu bogsado nebi maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in lagu bogsado laakiin kuwan kale tajriibay ku sugnaadeen tijaabooyin la sameeyey tijaabaduna saxna waa noqotaa khaladna waa noqotaa ta kale ma aha sabab dhammaystiran oo leh awoodda ay leedahay sababta sharciga ah intaanad dhakhtar u tegin intaanad dawo kiimika doonan intaanad geeda doonan awalan itasil billaah ilaahay la xidhiidh subxaana wa tacaala ilaahay waa ka dadka buu ka shaafiya isaga mooy cid kaloo shaafiyi kartaana ma jirto khalqigoo dhami hadday isugu yimaadaan waa ka ilaahay inooga sheegay nebigii ilaahay ibraahim khaliil raxmaan imaamu lmuwaxidiin wa abu lambiyaa inuu yihi waidaa maridtu fahuwa yashfiin markaan bukooda aan xanuunsado ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ishaafiya cid kaloo ishaafidaana ma jirto ducooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku akrin jiray dadkana uu ku tufi jiray waxaa ka mid ahaa raba annaas adhib ilba's washfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk ka dadkao dhan rabbigoodow xanuunkan iyo dhibaatadan tagsii adiga mooyaane cid wax shaafiyi kartaana ma jirto anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk bogsasha ma jirto ta adigu aada bixisa mooyaane qofka ilaahay xanuun ku imtixaamay waa inuu iska ilaaliyo inuu ku dhaqaaqo waxyaaba caqiidiisa dhaawacaya sida inuu u tago sixiroole nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sixiroolaha iyo ka sixiroole u tagaaya ee odhanaya wax ii sixir ama sixir igu dabiib labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday laysa mina man saxara aw suxira lahu daynuu iga yahay buui nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka wax sixira ee isagu sixirka samaynaya iyo ka sixirka loo samaynaayo waxaa ku kalifay wuxuu doonayaba ha noqdee sixirka waxaa loo yaqaanaa samayntiisu waa kufri lannahu laa yakunu ila can ariiqi shayaaiin
qofku ilaa shayaadiin uu isu dhiibo oo gaalnimo iyagoo ay raalli kaga noqdeen uu sameeyo mooyaane sixirka bari maayaan. oo asaaxir tuciinu shayaadiinu cala asixr, shayaadiinta ayaa sixirka ku caawiya. marka haddaanu iyaga raalli gelin oo aanu gaalnimo samayn iyo wax weyn oo ilaahay ka cadhaysiiya caawin maayaan. ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu sheegay taa fi lqur'aani alkariim, wamaa kafara sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala lmalakayn bibaabila haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. ilaahay wuxuu sheegay shayaadiintu inay yihiin sixiroolayaasha kuwa sixirka bara. sixirkana bilaash ku bari maayaan, waa inay wax kaga iibsadaan. wax aan diintiisa ahayna kaga iibsan maayaan. walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. qofka sixirka barta ama sixirka isticmaalaya oo qof diintiisii sixirkaasi ku bedeshay. rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi aakhiro wax qayba ama nasiiba oo wanaaggeeda iyo naciimkeeda haba yaraatee uu ku leeyahay ma jirto. qofkaasina waa qof gaalahun, waayo ma jiro qof muslima oo aakhiro qadaaya oo aakhiro waxba aanay u ool. qofka la idhaahdo aakhiro waxba uma yaaliin, qofkaasi waa qof gaaloobay weeyi. qofka waxa weeyaan sixiroole u tegayo wax weydiinaya ama sixirba ka dalbaya waa qof kufriga iyo gaalnimadii suurto gelinaya oo ciddii samaynaysayna ku caawinaya. ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. sixiroole iyo qofka u taga iyo qofka rumaysta iyo qofka idhaahdo wax ii sixir, intaa midna liibaani maayo. walaa yuflixu saaxiru xayu ata. sixiroole wakti kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu joogo liibaan la-aan buu la jooga. waayo waa qof ilaahay ka go-ay subxaana wa tacaala oo shaydaanka isu dhiibay. qofka muslimkaa marka xanuun lagu imtixaamo waa inuu iska ilaaliyo inuu tago faaliyayaasha, kuwa markaa ama kitaab ha ka faaliyaan ama tusbax ha ka faaliyaan ama dhulka ha xarxariiqaan ama aleelooyin ha tuuraan ama foox ha shidaan. qofku mar hadduu sheeganayo waxa maqan inuu og yahay iyo qofkan halka laga raacay iyo waxyaabaha la midka ah oo qaybiyaadka uu ka warramaayo, qofkaasi waa faaliya wey. nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday qofka faaliya iyo ka loo faaliyo labadaba. laysa mina man takahana aw tukuhina lahu. dayruu iga yahay buuri nebi maxamed qofka faaliya iyo qofka loo faaliyo yidhaahda ii faali, labaduba waxa ay ku dhaceenna waa kabiira, waa dembi aada iyo aada u weyn. faaliyuhu isagu waa gaal, waayo sifadii ilaahay buu sheeganaya. sifada ilaahay oo ah qeybkiiyo waxa maqan ilaahay mooyaane cid kale inaanay ogeyn. sida ilaahay qur-aanka ku sheegay walilaahi qaybu samaawaati walard. ilaah qura ayaa og sama iyo dhul wixii ku maqan. qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. waxaad ku tiraa nebi maxamedow kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga qeybka ma oga, sifadaana male. jin iyo insi midna ma oga, malaa'igtu ma oga, ambiyadu ma oga, wixii waxii loogu sheega mooyaane. jinka laftoodu ma oga, bani aadamka noocyadoo dhami ma oga. waa sifo ilaahay uu la gaar yahay. qofka sheegta waa kaafir, sifadii ilaahay buu sheegtay, qur-aankaana waa beeniyey. qofka ictiqaadee aamina faaliyuhu inuu qeybka og yahay, ama ha yidhaahdo iskii buu og yahay, ama ha yidhaahdo ilaahay baa subxaana wa tacaala daalacsiiyey, qofkaa laftiisuna waa kufreeya, waayo qof aayadaha qur-aanka iyo axaadiidta nebiga beeniyey. haddii aanu qofku ictiqaadin qeybka inuu og yahay, faaliyaha u tagu wax weydiiyo, oo qof dembi weyn ku dhacay oo sabab u noqonaaya 40 maalmood salaadii uu tukanayay ajarkii uu ka heli lahaa inuu ka baabao. ومن أتى كاهنا أو عرافا فسأله عن شيء فقد كفر بما أنزل على محمد. حديث كلنا لم تقبل له صلاة 40 يوما. صلاة لقى من قف كفالية وتقع أي وحويدية. أما الرميستا أما يانو الرميستان هاي اعتقادين وغيب كوغي هاي أما يانو اعتقادي مر هدانو وقود تقين إنو فالكا حنكو إنكره يبينتيisa dadka inuu muujiyo ee uu ugu tagay inuu waraysto ama i'tiqaad inuu qeybka ogay ama yaanu i'tiqaadine 40 maalmood salaada uu tukada laga aqbali maayo ibn nabi maxamed alayhi salatu wasalam bimaana ajar ka heli maayo faaliya xumooga dadka ugu daciifsan weey
haddii ay wax ogyihiin ama ay awood leeyihin naftooda wax ugu tari lahaayeen. dadkan ay leeyihin waxa maqan baanu ognaanu idinka warramaynaa bay shilimaan yar ka urursanayaan. marka awoodda ay leeyihiin iyaga wax ku qabsan lahaa. nebi maxamed wuxuu yihi markii la weydiiyey can ilkuhaan, faaliyaashaa la weydiiyey, sa'ala unaasu rasuula allahi can ilkuhaan faqaala inahum laysuu bishay. rasuulku wuxuu wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. ilaahayna agtiisa qadar kuma leh, addoomaha ilaah wanaagsanna waa yaqaaninoo agtooda qiimo kuma leh. waxay og yihiinna ma jirto iyo waxay tari karaan. nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal baa lagu celiyo waxaa la yidhi inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu kama qaal. mararka qaarkood waxbay noo sheegaan, dabeetana wixii sidaa u sheegeen buu u dhacaa oo uu noqdaa. ay taasi miyay daliil u tahay inay karaamaad iyo sharaf ay leeyihiin? maya, mar hadday qeyb sheeganayaanba ilaahay way ka fogyiin, waana kufaar gaalo ah. culamaa lislaam ay isku waafaqsan inuu gaalo yihiin, oo man iddacaa anahu yaclamu lgeyb fahuwa kaafir. sida qurtubi iyo aimo kaleba ijmaacay ku soo rareen, culamaa lislaam waa isku waafaqsan yihin. waayo haddaba waxaanay sheegayaan ee sidaa u sheegaan haddana u dhacaaya, waxaana xaw ka yimi xaggay ka keeneen. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayuqarqiruha fi uduni waliyihi min alins qarqarat dajaaja fayakhlitu macaha 100 kadba. rasuulku wuxuu yihi waxa ay idin sheegeena sidaa u sheegeen u dhacay, waa kelmad xaqa oo shayaadiinta iskorkorta ilaa samada malaa'igta oo ilaahay u waxyoodo sheegaysa ayay ka baqleen. laba midkoodba way dhacdaa, in sawaariikhda rabbaaniga ay ku dhacdo iyaga iyo kelmaduba ay gubtaan, iyo inay iyagu gubtaan oo kelmadu ay badbaado oo dhulka ay soo gaadho. iyay u keenaan kelmadii, faaliyahay u keenaan oo dhegtahay u saaraan, sixiroolahay u keenaan, ka xidigiskaabay u keenaan. warkan samada looga soo xaday iyo jawaabaha laga sugaya waa kala badayin. mar walba jawaabaha ayaa badan, 100 beenood oo kale ayuu ku daraya. dadkuna waxaa soo beena eegi maayaan iyo waxaa soo fashalo ku dhacaaya. waxay arkayaan maalin uu wax sheego deetana wixii sidii ay noqdeen. dadku waxay odhanayaanuun alam yaqul lana yawma kada kada wa kada fakana kada wa kada. soo kii maalin heblaayo sidaa nagu yidha deetana sidii uu yidhi ay noqotay. taa ha ku lugo-ina buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wax shayaadiintii ilaahay sokadii ay caabudeen ee gaalnimada ay u sameeyeen oo wax u keentay. inta badanna waxay sheegayaan waa been. taasina waa mid mujaraba oo dadku ay arkeen. faaliyo xalaalo wuxuu ogyahay ma jirto. marmar kelmadaa u imanaysa ee 100 beenoodoo kale u raacinayo, beenaha kale ha ku lugo-in. shifaa kuuma hayo isagu, xataa ma ogaan karo, ila dhakhtarna isagu maahe. xanuunkaagu wuxuu yahay iyo xanuunkaaga waxa sababa iyo xanuunkaagu wuxuu dawowiye. waxa uu kuu tilmaamo faaliye ama sixiroole ee uu ku idhaahdo isku dabiib, waa wax diinta uu kaaga fogeynayo. xoolaha uu ku idhaahdo qal, waa xoolo jinka uu ku laaluushaayo. waa xoolo markaa ilaahay cidaana loo gowracayo. ilaahay cidaana wax loo gowracaana waa shirki, waayo gowraca weyneyn looga jeedo ilaah qura xaq u leh. cid kale haddii loo leexiyo wuxuu noqonayaa gaalnimo iyo cibaado ciddaasi loo sameeyey. waxaa la mida gowraca cid wax lagaga doonaayo. gowracan jinka iyo shayaadiinta xidhiidhka ula leeyahay buu ku weyneynaya, iyagu ugu dhowaanaya si muraadkiisa ay ugu fuliyaan. qofkii gowracayna qof nacdalan buu noqonaya. nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi lacana allahu man dabaxa ligayri illah. ilaahay ha nacdalo qofka ilaahay cid aan ahayn isagoo ku weyneynaya ama ugu dhowaanayo wax kaga doonaya u gowraca. ciddaas ciday doonaysa baa noqoto, makhluuq oo dhan baa soo gelaya, jinkuna waa ka mid. qofka muslimka ahi marka uu xanuunsado maaha meel kasta oo dawo loogu sheego in uu ku dhaqaaqo isagoon isweydiin war waxaas horta shareecadu ma ogosha mise ma ogola. dadka qaarkood waxay miisaanka ka dhigaan, qofkaa faaliyaha cid baa u tagtoo ku bogsatay, kaa sixiroola cid baa u tagtoo ku bogsatay, kaa sida khaldan dadka u dabiibaya shareecada khilaafsan cid baa u tagtoo ku bogsatay. laa, miisaanka wax la saarayaa ma aha. waxaas inuu sax yahay inuu khalad yahay lagu kala ogaanaya in lagu bogsado iyo inaan lagu bogsan. waa dhici karta qofku wax xaaraana intuu isticmaalo, waxaa xaaraanta shifaagiisa iyo bogsashadiisa xagga ilaahay ka timi inay ku beeganto. deetana dadku ay is idhahdaan xaaraantaasi ayaa
qofku uu ku bogsadayo shifaagiisa sabab noqotay qofka muslimka shayga nafcigiisa qura ma eego hadii shayga nafcigiisa qura inuu eegayno xaraamo badan baa jira oo nafciyo waxtar laga helayo waxyeelooduba ka badnaatabe inagu waxaynu eegaynaa shaygan xukunkiisu waa maxay ilaahay muxuu ka yiri nabigu kaleey salaatu salaam muxuu ku xukumay waxaan shariicada muwaafaqsan yahay mise waa khilaafsan yahay hadii ay ku soo baxdo waxaas shariicada waa khilaafsan yahay hadii dadka oo dhami ay ku yiraahdaan dawaa laga helaya iska daado utruku lillah ilaahay daraadi uga tag ilaahay daraadi hadaad uga tagto waxa ay ku cadaatay shariicada inuu khilaafsan yahayna ilaahay baa kuugu bedeli doona wax ka khayr badan dadkeenu waxyaabo xaaraan caada ayay yiraahdaan oo nabiguba uu sheegay inaanay dawo ahayn ay yiraahdaan wala isticmaali kara caruurta kixdu markay ku dhacdo waxa khamri baa la siiyaa ma khamriga khamri baa la siinaya khamrigu miyaan ahayn kii ilaahay xaaraantimay dema waa isagii laakiin de maxaynu sameeynaa qofku uu xanuunsanayaa abadan khamri qof lagu daweyn karaa ma jirto rasuulkeenu kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri innaha laysat bidawa walakinaha da khamriga markii la weydiiyay isku daweyntiisa rasuulku wuxuu yiri dawa maaha isaga ayaaba cuduraba imisa dawa xalaal la helaya maxaa ku geynaya dawa xaaraana waliba aanad hubin inaad ku bogsan doonto dawada xalaasha isticmaal ilaahay subhanahu wa ta'ala tala saaro rabbi bari qof aad hubto qaabka wuxuu daweynaya inuu yahay qaab shariicada waafaqsan mooyaane qof kale ha u tagin oo ha u dhawaanin hadii lagu sheego lagu qofkaasi qaabka wuxuu daweynaya qaab shariicada khilaafsan waaba ka sii daran tahay haddana aad u kala garanahayn oo arrinkiisu ku cadayna iska ilaali oo ha u tagin ilaahay baa shifaaga haya subhanahu wa ta'ala ilaahay la xidhiid ilaahay ku kalsoonow xanuunka ku sabir haddaad ku sabirto darajo ilaahay kor kugu qaadi dambi baa lagaaga dhaafi doonaa haddii ilaahay shifaa kuu qorayna waqtigiisaad heli doontaa sababtiisa oo saxana waad u mari doontaa iska ilaali wax ilaahay xaggiisa ku maqan inaad ku raadiso wada khaldan oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cadhaysiinaysa rabbina subhanahu wa ta'ala shariicadiisa iyo diintiisa khilaaf